كلهم وعن ونعكسني ذل هان تيم بخيار تا وذا نقل حري داي ميل كستي ودوني ذا كجوك تا ومركل يو حبين تاني فاقدا دا وحنا دا وضي البرامج كان عن ديرا دا كوساري دونا حالا دا كعسان يودا حيزتي بالفي يولي بدولة وهو قامرا يو ريز الوزارة حتى الكاسيس وبيا بيا أحمد كدي مركي وسوقو يري وحقارات كاقر عصتا دا يولي بسياسيين تكسور جدا نظام كأي وحكو وذان تي بيلوفت وانبانكي إن دوالة بدقال كحوقن كل جري رزول جارة هدى الكاسي ثوبيا هدى باشير كي كان عاي مقالة دا عدي السبب اي قضو بدا كسو بحي دنك كلا تي بيلوفو كوهن جفي هدى الله يابلي حبت دوان افكا كبحينا يي نداو ديال كو قادر ديكي دونا برنامج كينا دنك كلا حوقا قفانا يي وليبا جب هدى ويلي ايا دقال دو دي ميشا كسي وضا إن كسو سردون كدى الكاسي ثوبيا اي دونا يان هنا يحولات غا مرتي اي سيد دحو ديغان لبدا جب هدو دي كدى قال لما يي aan ilaahay deegaanka amxaarada iyo waliba oromada waxa kala daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona Soomaaliland iyo waliba Itoobiya oo kala booday waxa kala daawad barnaamijka aad ku maqli doontaan maxaa ka soo cusboonaaday siidinta abdiilay xogga hor leh oo ka soo kordhay kadib markii dawladda deegaanka Soomaalida lagu wargeliyay in aysan kaba hadli karin gabi ahaanba cid ku sugan dawladda deegaanka Soomaalida oo teeta leh siidinta abdiilay dhanka kale abdiilay maxaa ay dawladda federaalka Itoobiya ay ku wargelisay qorshayaal cusub ayaa soo baxaya ninkani ma wuxuu ka baqooli doonaa magaalada Addis Ababa isagoo u baqooli doona dhanka iyo magaalada Nairobi mise Turkiga ayuu u xayan doonaa mise magaalada Addis Ababa ayaa kulan khaas ah lagu leeyahay xog ayaa daawadayaal ka soo kordhay aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhanka kale afar gobol oo ka mid ah dawlad deegaanka Soomaalida ayaa dadkoodii xabsiga loo toxabay kadib markii Cabdi Ilaahay la soo daajay sababaha loo toxabay iyo dadkani falalka ay ku kaceen ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena dawladda dalka Soomaaliya waa mid lagu magacaabo federaalka maxaa ay ka wada koonfurta Soomaaliyeen ka soo dhaliilay xoogan ay jeedinayaan waxyaabo farabadan ayaan halkaas is hoos huwan kadib markii hoteelkii lagu magacaabo jiray SYL la qarxiyay ka dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo si degdeg ah kaamirooyinka loogu furay xilli uu booqday xarunta Nisa ee sirdoonka dalkaasi aan ilaahde Soomaaliya hadaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal ku maqli doontaan haduu rabeed waxaana barnaamijkii la daran doorin doona saaxiibka doktor Shido waa asagu inta badan indhaha ku haya dhanka Itoobiya Soomaaliya iyo Soomaaliland kama mannaan doona barnaamijka si share gareeya saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaaro ninka lagu magacaabo doktor Shido waa soon horta waa bil Ramadaan dadka waxaan leenahay horta Ramadaan Kariim baan leenahay meel kasto ay joogan subax walbaba Ramadaan Kariim maxaan ku dhayn lays dhaho magarasa la suduceeyo waa bil Ramadaan horta way fiican tahay marka daawadayaashan horta waynu u ducaynaa waxaan leenahay Ramadaan Kariim soo dhawaadona leenahay intaasii waxa weeyaan waa bisha Ramadaan taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal ilayha naga aqbalo a'maashu wanaagsan ilayha horta naga aqbalo wala suumayeen waa bil Ramadaan Itoobiya isdul taagi doono Itoobiya kulli wax ka sheegeedu anu waxaan aaminsanahay inayna dambiba ahayn ninka lagu magacaabo Shido waa kula qabaataas ha Itoobiya hadii la dhaho way burburtay way kala tagtay inkastoo war saxan aan soo gudbinayno hadii Itoobiya xageeda qorida loo tuuro oo maxaa ku dhahay lagu tuuro qodaxna loo dhigo ajir buu bakeel horta ruux isaa sameeyay barkee waxa weeyaan iyada lagu soo duushay anagu duulimaad dokumentay waxa ugu yaro maamulana way noo malmaluuqday intaasii markaa waa dadka maxaa ku dhahay dhagaysiyaasha bayna u sheegayna nimankii tigreega ahaa waa kuwii beesha caalamku ay dhexdhexaadinayeen tigreegi iyo dawladdi uu hoggaaminayay ee oromaysanayd doktorki ha oromaysanayd dawladdi oromaysanayd waa tii la dhexdhexaadinay shirki waa lagu kala kacay oo wala isku afgaran waay nimankii TPLF way boqoreen maxaa halka ka dhacay markaa halka nooga wad aad baad u mahadsan tahay Colonel Faragodow markuu shirki la isku afgaran waay ee lagu kala tagay ee nin walba darintiisa uu laabtay xoogii TPLF ay ku laabteen magaalada Mekele caasimadda gobolka Tigray ee qorshaha ay ku dhawaaqayaan la sugeeyeen uu yahay xabad oo kaliya maadaama wax kale ayna haynin TPLF ay qoraal ka soo saareen shirkaasi ayaa waxaa soo baxday in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu isku yeeray wixii mucaarada ee TPLF ka soo horjeeday iyo maarta ay ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo dadkii rayidka ah ee deganaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayuu Abiy Ahmed xafiiskiisa ku casuumay. Abiy Ahmed halkaasi kaamirooyinka muuqaalada laga soo qaaday ee odayaasha dhamaantood way hadleen. Waxay ka hadleen Abiy Ahmed hal waxna way ku taageereen, wax badanna way kaga soo horjeesadeen. Horta wuxuu yiri si wadar ah waa inaan u cambaareyno ficilada. Marka wuxuu kulminayaa dadkii siyaasad ahaan ee ka soo horjeeday TPLF iyo qaabka ay wax u doonayaan ha qaabka ay wax u doonayaan iyo sida ay wax ku wadaan iyo nooca dawladda ay ula jaalanti gareynayaan ay dawladdu u cadaadinayaan ayuu Abiy Ahmed yaa soo cun weeyday marka Abiy
dadkan markuu isku yeeray wuxuu yiri horta waa inaan horta aan si wada u cambaarayno TPLF waa inaan cambaarayno ficilada ay waday dalka Itoobiya ay ka wado waa inaan cambaarayno buu yiri halkii ilaa ninku asaga markaas asaga libax ka ahe waa la cambaarayey inayna TPLF waa inaan isla qirra la yiri TPLF inayna wanaag Itoobiyana wadin wanaag Tigreena wadin taana waa inaan iyadana aan isla qirra la yiri kadib ruux walba mikrofoonka lagu soo dhaweeyay dadkii meesha ka hadli karay dhammaantood abi way eedeeyeen waxay sheegeen heshiiskii Pretoria ka dhacay dib u heshiisiintii iyo dib u soo celintii dadkii qaxay Tigreega inay dawladdu wax talaabo horumar ka qaadeen oo dhankaasi dawladdu ay ku fashilantay sidoo kale waxay sheegeen inuu TPLF una talaabo fiican ka qaaday oo lagu cadaadinay maadaama gobolkaasi ay Tigreegu haystaan lana degeen ma artay talaabooyinka ay qaadayaan ayna ahayn talaabooyin ma artay dadka Tigreega u roon oo dadka Tigreega ay culaad iyo ay u horseedayaan hunguri ay iyagu qabaan oo inay qabsadaan dalka Itoobiya ay wax walba ayagu xukumaan inuu ra'iisul wasaaruhu si dhab ah talaabo uga qaadin oo awood u TPLF uu ku baabiyo una waayna ka gaabis inuu jiro ayaa halkaas ka sheegay dadkaasi dadkaasi waxay sheegeen in markii Tigreega dagaalka lagu la jiray in si gaar ah isir sifeena loo beegsaday aad sawad dadkooda lagu beegsaday ma aragtay gobolada kale dalka Itoobiya lagu beegsaday waqtiga arintaas ay taagneen inuu abi wax garaba oo garaba ayna keelin laakiin maanta la joogo inay ayagu hadayeen shacabka Tigreega aad sawad ku noolaa iyo dadkii TPLF ka soo cararay iyo dadkii ma aragtay TPLF fikrad ahaan ka soo horjeeday in ayna taageersanayn dagaal labaad oo ay ra'iisul wasaaraha garab ku siinayaan ay taana ay ugu saxbatumeen sidoo kale farqada waxaa jira laba general oo TPLF oo mid uu ahaa ragii maqala laga soo qabtay oo odayaashi hore asaasayaashi kamid ka ah oo ayagana la siidaya jarmaalada shalayn waa ko waa xilliga kan Cabdiweli la siidayna ayagana ayaa haye ayagana la siidayay mid Cabdi Maalin ka dambeysa la siidayay midna waqtiga Cabdiweli la siidayay waa laba general mid wuxuu ku eedaysnaa Musuq Maasuq waa ko waa guud sawal laga qabtay ko oo Musuq Maasuq buu ku eedaysnaa oo abiga yir Musuq Maasuq ninkaas ku eedaysnaa midna odayaashi hore oo laga soo qabtay maqalab aha waqtiga dagaalka oo laga soo qabtay rag ay TPLF ka sabirtay ayaa god laga soo saaray ayagana waa ko TPLF tiradu ugu jirinba waa ko kuwaas waa hor wala laga islaan waa taasiba u dhigeenba ayagana godka laga soo saaray ayaa shalay xorriyadoodii ayay dib u heleen oo mar kale shirki baa la dhex keenay ayagoo la wado oo odayaashi baa lagu sameeyay waxa la ku yee la lahaa cambaaray TPLF ya waxa la yiri odayaashana waa kuwan xorriyadooda dib u siina ayaguna waa ka waynay barnaamij qayb ka qaataan ayagana meesha la keenay marka qolyihii TPLF ta iyo Abiy Ahmed marka ay isu dhil qaadeen way kala dhinteen meesha waa lagu kala dhinteen TPLF waxay artay ayagoo la abaabulay mucaaradadoodii ayagoo dadka Tigray intii warbaahinta soo fariisay leey eedeeyo dhaha Tigray way xun yihiin waa sidan waa niman maartay dadka Tigreega aan maslaxa u haynin waa niman baahan si wada jir loo dagaal barnaamij noocaas ka bilowday sabab waxa aan sugnaa kaliya waxa waa reenka kaara yaa sugeyna Tigrey looma gali karo gobolka Tigrey wuu xidhan yahay abi awood maanta ku taga male waxa gobolka fashilmada ee laga duuli jiray wixii shacab joog wixii maleeshiya joog ciidankiisa si raac jiray xuduudda Tigray shan gees laga gali jiray ma jirayso ama faanay u xidhan tahay amaarada la dhaxmar kirin oo dagaal kula jirta dawladda Itoobiya marka ninka Abiya uu og yahay in dalka Itoobiya meel kale loo wado asna mandate-kiisa dhacay awoodiisi ee dagaal ee Tigrayna ay ma artahay boqolkiiba la dhigi karo sideetan way wiiqantay dagaalkii taamkii hore dhacay ee TPLF lagu cadaadiyay ee TPLF jabka lagu geystay boqolkiiba sideetan maanta meesha ku maqan yahay meesha Eritrea ka maqan ahmaaro oo qoomiyadda aad ku tirada badan oo qoomiyadda dhaxda u xidhatay Tigray in lala dagaalamo ee go'aansatay in TPLF xidhay loo siiyo ayaga oromo ay dalkan qaybsadaan xukunkiisa yar ma artahay laguna heshiiyo in qolaba mar ay si tartiib ah xidhi loogu wareejiyo qoladii ahmaarada noocaas ahayd ee Tigray dhaxda u xidhatay ayaa meesha ka baxday oo garwaaqsatay inay TPLF walaalahoodiin inay TPLF ay dambi ka galeen inay abasiin isku yihiin inay abasiin isku yihiin waa kuwii faaro markay baxardaar ay qabsadeen maxabiista Tigrayga ayagoo nabada maqala la geeyay oo la yiri walaalayaal naga raali laqdo waxba inagoo dhan ugu habsaday musiiba nagu dhacday qolo oromal dhaan lagu doob dilacsatay wixii dhacay dhacayeen hal cadow baan leenahay maanta qoladii tiri halkaas ka baxay qolada xamaaradona marka korneelka xaaladu aad iyo aad bay ugu adagtay nintaad qaaday xunba cuskeysa wal ku maamada
ما أنت إنه شعبك تكره قاعد يسوي كون ولا ريتك وصو أوروريو واروح أنا لو قال قلت ماشي ودم بي تيبل ما لقيت على مر تيبل تيبل ما زوج قرط وحرسك أحمر زوج قرط تيبل جيت كيف ريان وكاس وقرني بالقدر كسر سن عبدي لي يحوك كسر كردي يضل لو حلي دول دكان كسر ما لدينا دابو ديال وينوس صعودا ولي وحي إنه دول تاجنا هاي وقوي جا إثيوبيا نك لقوا مجا عبشلو ورا ماشي كلية إثيوبيا كبر بربرتبة ليش كريه؟ أي تاريخ كبر بربرتبة ووقوع إثيوبيا. أبي أحمد وحال يجري وهذا وربعين تؤاد وقريسا نكي كوفة أنا يي إقارب دا أفريقيا أي نقطة إثيوبيا ودن كلابات وقول إيدن كبدن وحي سب الدلين باليد إيدن كفرح بدن أي وقت ودسه هي أرمى نقطة. إيدن كي ودسه أرمى ذا نقطينا وحويان نوال بابا أفهم رفتين تقولون بديكان كيسية دقمدو كسر شريعة هذي ضد وحمام مفشر ما هين وحبك على قرار ما هين وهذا قال له مكت أرمضوي وتنكهل إياه لا حد كور لها وحول بابا قالوا والبإله وعدالة سماية عدالة إله مكت وعادل وي أرمضنا أركتين كنتوا كمليانة وحال لقوك كبي طيحهم على لقوك كبي وهذي كنتوا مليانتي هين طيا أي كدر سلها هين هذي جيسك أفريقيا بالرجل هين بقى وين قلت هذا متقن الشدة وأنا هذا وقاعد بحاش إني جاز فيه أنا وحال كعور أيوة قربها يا وحال قرر قاعد بدل أي كم وقت ها ولقد الظروف تكبح معي يعني أنا وي عيدك حي قديم بلش عيدك يتوبي وأبي تبري ومدد دير كفاني horta ciidanku oramayaan haye tayana malahayn haye waqti maarta ciidankan askarinimada ay kula qabsadaan oo maarta askar ugu siisay waqti lagu bixiyo oo muddo dheer tareerin la siiyay tababarkiisa uu noqdo mid waqti ku baxo qudhiisa wuxuu la qabsan ayaa waaqi askarinimada la qabsanaya abi axmed askarta wuxuu u tababarayay qoriga qaabka u ridaan AK-47 ku dagaalamaan ayuu riday darisna waa loo xidhay oramayna 100% ahaayeen wixii markii gobolka xamaarada loo daabulay waxaan wanaagsan inaan wana baabina xamaarnu baabinayaa qolor meel ka boodabe laba waab ciidanka ay dawladdu wax ay qaado yelada oo ciidana ay wa dagaal galis yelada markii dadka Itoobiya waxay weydiinayaan kornelku halkii milyan uu sheegay askartaa xagee ka dhacay ma kala ka yaga ha waxa la qaadaa la galay waxa hada la daabulayo waxa hada xabad qash ka siinay ma waxa hada qash ka siinay ma xogii mucaaradka waxay qorayaan xamaarada faana iyo owalaayo كورنال كيو هل بعاد ورز عيدك زي نقدان كو واحد لا سودرا ما اول لا بيو غلبا فاني غلبا هي وبا كلا غوسنا يامبا هي وبا كلا عريان جمادو كو بيريان قليان كلي اكو غدري دبوبكا iyo walaytada iyo maxaan ku dha shucuurta konfureed iyo gambeelahana farta iyo waxay bay suudhiibayaan jabhadii oo waxay aanu ku bajiyada war dalkan isbeddel ba ka soo socda xaqiiqda qoran si dhab ugu yeen qolow wax walba waqti bulay وقت والبديت وقت والعاجل والإكسبير ونقرني. أبي أحمد على عرض السياسة ده سو وينتي ويلكن ده يا ريتوب اللي وصل أوي عقدات اللوقة بيتكرري وحي أردن ده كيتوب وحي دب كل قان أبي حمانت وسمي وسكون في شدة وشعب كيتوب وسكون في طي ويرفض وقوم ذي هي أبو سينا كو قاضي سياسة أرمادي ويرك كو قاضي وحمام منهم بينن سو مالي دي وانتي لعب سجلي dul koodi maalinka sta labbooba iyo oo ka hadli karin maamulka deegaanka oo fadhiid noqday oo dhigi karin oroma waxna yeeshay oroma ay waxna yeeshay aan dhigi karin dadkii Itoobiya dhan oo wada bahdilan yaa dhamaantood waxay kala noqdeen xiisii iyo jacaylkii iyo rabitaanka kala laabteen marka horeen wuxuu gaaday meel laga jecel yahay jir marka wuxuu isleey inta aan shaatkaad uu dhigi qoobin meesh kaga baxbuleen aanu sidaan hore u sheegayba ama si ay taariikhyahanada iyo maarta ay dulmaasiintu ay sheegeen Itoobiya xaaladeed aad bay wadagtay korneelkan ma ka dambayn doonta mise ku malmaluuq oo kale la keen doona oo asna bil si joogi doona ay dadku isweydiinayaan qoomiyada Tigreega iyo Ahmaarada iyo Oromadu meel waxay kala fogaadeen musaafo 196 ay kala fogaadeen lacayb halku gaaray iyo is aaminaad la'aanta waati hadii ba xubnihii baarlamaanka heer federaal ugu jiray waati la ugaarsanay xabsiga loo taxabay bal todobaadkan soo dhaafay haa qoomiyada kali ah ee maanta la islaa abasiiniyiintu way la shaqeynayaan waxay qoomiyada oromada oo xilkan aan soo marin laakiin de kornelkan wadada uu qaaday iyo halka uu wax ka bilaabay iyo burburinta iyo dagaalka meesha ku qaaday ayaa noqday wax hor wax ka darnimanka waxay wadanka soo xukumi jireen dhibaato ayna geysanin oo Itoobiya rasmi ah u geysin Soomaalidu way laayeen laakiin Itoobiya ayaga dhaxooda anaga abasiin Itoobiya asalka sida abasiiniyiinta iyo oromada dhaxooda dad saa loo xasuuqay ma jirin wixii dhan waxay leeyihiin inuu asan ka sii dareeyo ka sii cibiyay ayaa cadaad marka kala tag umay qarka u saarantay laakiin waxa jira qolo tiray la dhaho oo nimanka TPLF ta
يقليها فانا ده أولي حس السعودان وحاجرة هنقول كجرة أهمان قبصن ونحكم قوننا حب أنكم ما دام أبزين ونبضن كا أن إنه أن شجرنا أنا لك أن نقول أنا وأن لقي نلقي سجارة ما قري أفكي كو قبرنا ونكب أنقول يتكو حكمنا دب دبنا إن حلف أورجين هذا واحد فانا دي تكلم قلور دايم حواه فهذا هالمرة مرة دايم عن تقول إنه دب دم حكم لوجد دقيمة وفوقها سوت خلاص كذي أن كرسي كسيدا خذ أورجين ورمي ورمان الكاسك بعد وأنا أقول لك أن المعمول الذي يحصل على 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 المعمول garam kor iyo garam oo soo xusin jir garam mahay adu indhahayna ku fogaan murka qolihi iyo qolihi waxa weeye nidaamka abdiley horta xaga garam ka gabdhaha way ugu ficilayeen ba waxa garam waxa bixin jireen miyaha waxa gacanta ugu ku ficilahay gacanta ugu ku ficilahay waxa kala dema garan karo laakiin garam ka xaga lacagta way ku ficinaayeen dumarka aad soo dhaweeyeen dumarka aad soo dhaweeyeen soo dhaweeyeen soo dhaweeyeen ragii u baabiyeen ha marka waxa weeyaan sideeda wax alaala wixii bibi ah أما تيك توك استعمار، أما فيسبوك استعمار، أما وحي كلها عاد، أما جوري هذا جوكت، أما جوري هذا جوكتي، بس بس عبيان، ووص عبيان هرت نيجي عبيها، سودنتيس، سودنتيس، هي، تاسو هرت وحق سودو وين ده، هي، وح الله على وحي رجع، يوح الله على وحي وح جرده، يوح الله على وحي عقل لهالة، أنا رحت دي ولغن، ما يتنكاس وحالي وادم بيلا ليه، هي، ومصيبه وحوق إله ديان كمرك قفتي، وانجرت، أيوة أها، هي، طبعا سنانا، ضدك وح سوق والله شك ده، وانجرت. تاسينا واتاسو وحوي تاسين نقطة هاي إن وعي بحالي أفر قبل أو كبد الدول دجاج الصومالي ده أو قبل أو قبلنا و قبل كفافن قبل كقرحي هدي بالشبيلة جر إيو شرمية نعبر أفر تا قبل ده بحالك حد حد وحبس قلوت حاب محلو حد حد dad kaas waxa loo xidhay sida abdiile markii soo deyntiis barnaamijkiisu socday barnaamij waxa jira dawladda Itoobiya ay la wadaagtay dawladda Soomaalida waxa dawladda Itoobiya sirtoonkooda waxay sheegeen abdi si deyntiisa waxa laga yaabaa deegaanka Soomaalida dad badan uga faa'iideystaan qaraalasha siyaasadeed inay uga faa'iideystaan oo barnaamij kuwa ka soo horjeeday abdi iyo kuwa soo dhaweeyay inay foodis daraan halkaas uu ka yimaado isku dhac uu ka yimaado siyaasadeed marka dawladda deegaanka Soomaalida waxa lagu wargeliyay abdi ilay inayna maamul ahaan ka hadli karin shakhsi ahaan shakhsi ka hadli karin ka hadli karin kuwa soo dhaweeyay iyo kuwa mucaaradsan ba inay aanu fududayn la qaama maamulka lagu wargeliyo waa koob marka dawladda deegaanka Soomaalida waxay sameysay booris badan ay magaalooyinkaas ay ku toonsan inay dadaxyo waaweyn ka dhici doonaan ayay u daabushay koob oo inay dadka inayna barnaamijka ay ka hadlin kuwa rabshadaha ka hortaga ha kuwa rabshadaha ka hortaga waa koob oo sidoo dadku haday isku soo bax sameeyaan dad baa waxay sameeyeen inay dadkaas muqaalada ka duuban waa way dhigi karaan telefoonka soo ku duubayo soo ka maris ka qarnay yuu dhigi karaa sidoo kale cad soo deyntis waa saas barnaamijkaasi xamaasad siyaasadeed yuu abuur karaa ama isku dhacbo abuur karaa sababta kuwa dibad baxay waqtiga magaalada yaa caya kuwa dhibaatay ayaa jooga waa oo baan arki karin waa yaa jooga kuwa curyaansan kuwa maskaxiyeen waa la jigjiga iyo gobolada oo ilbay daatsan yihiin yaa daatsan yihiin yaa jooga marka si aan isku dhac u imaanan yaa waxa lagu amray hay'adaha amniga inay arintaasi ay fuliyaan dawladda deegaanka Soomaalida waxa la yiri totally kama hadli kartaan idinku siyaasad ahaan abdi soo deyntiis iyo maarta xirtaankiis wax inaga qusay ma lahayn dawladda federaalka ayaa go'aanka gaadhay ra'iisul wasaaraha ayaa sii daayay qolyaha cadaaladda sheegay inay dambi ku waayeen abdi inkasta oo dambiilay oo de lugnay dambi Soomaalida dambi Soomaalida ma haysan markii horeba wax loo cadaabay waxa ay qarisad baan dagutay laba axmar ba meel lagu dakhrayo laba oroma dukaan laga burburiyay iyo waxna markii horeba cadaaladda Itoobiya iskana caasa oo la yiri wax dambi ah waa lagu waayay ee qolyo kiis kugu soo ogeeyayna wax cadeymaa way keenay waayay garta garta waa gartay marka booliskan waxay xidhxidheen dad soo bax sameeyay oo magaalooyin yar waxa ma sheeshay goosh iyo burqad ma ahayd labadaas baa laga tabridaar waxaan ma qorna laakiin laftigood waa la xiray ayadana dad baa laga xiray ee xabuurta dad baa laga xiray ay wana Facebook ku qoray abdi wuxuu ahaa nin fiican haliyay buu ahaayo waan u raysanay dad baa wuxuu soo noqday wax baa abdi dabadi dabba lama shidin iyo waxna caasi ku qeeliyeen abdi dabadi dabba lama shidin baylaan saasi ku dhawaaqayaan dadku ma fahantay adu dadka dhan waa la xiray laakiin dawladda deegaanka Soomaalidu barnaamijki abdi mayna ka hadlin saacadana waa laga dhowr sugayaa
warbaahin bi bi soo kala damacday inay la xirto wasiirka warbaahinta deegaanka Soomaalida ay damacday inay wax ka weydiiso soo deynta cabdi waxay kaleen uu ka gaabsaday wixii barnaamijkaas kama jawaabi karo marka soo deynta cabdi inay dib ugu noqono waay cabdi soo deyntiisa horena waan uga hadalnay xogaa soo baxaya xuquuq waa labo intaas su'aal ka weydiiyo xuquuq waa labo labadubana annagu dee ma xaqiijin karo meeshii lagu gurfeynayo lagu go'aamiyey mayna joogin mayna tagna laakiin waa labada xog ee aad sabab ka soo baxayay mid adan ku deynaya midna anaaba sheegay midda hore waxaa la tilmaamaya ninka odayga ahaa in lagu sabay maya la taliyayaasha sa sare in ma garanaysa ay ku wargelinayaan inuu Itoobiya sii joogan oo ka baxo oo ka baxo oo dalka isaga tago dalka isaga tago waa mid ugu fiican lahayd marka labadaasi xog waxa la laba wadan mid u boqol baa lagu yiri lambar 1 waxa la yiri Nairobi halkaas Kenya iska gal Kenya iska gal Kenya meel iska deg ha inta iska degto waxa weeye meelaha iska boqol oo waxa aad ka dhiman ha lacagna hadda waa ka dhalsan tahay waxa weeye meelaha aad ganacsi wax ka bilow halkaas iska tago la wiilow dhar cadana iska sameeyso ku ilaaliso ila wakaas iska horfadhida guriga iska horfadhida ruwaan gartay maya qolo kala waxay leeyeen Turkiga fadhida oo ki Ahmed Cabdi ah uu ku jiro ki wasiirka uu ahaa maaliyada uu ku jiro halkan imowo Turkiga iska imowo Turkiga iska imowo in dhawaalaba Turkiga ma Nairobi ka maranta maya Turkiga ka fiicanay in waligeedba waxa weeye waxaan ku caana maalaynay meesha la yiraahdo Turkiga ku caana maalaynay inta xidnayde Soomaaliduna way ku yartahay halka imow buulaya waan gartay wayo waxa weeye labada horta waa amaan Nairobi iyo taas laakiin taasi way ka dad yar tahay meesha Soomaalida ku badan Soomaalida ku badan Soomaalida waa dad magaran sawta qana xamaas badan ha marka labada meelood mid inuu u boqori doono iyo badan tahay iyo u badan tahay xog kala soo baxday iyada xogta maxay sheegaysaa xogta kale waxay leedahay horta xog rasmi ah ma aha oo xaq ah ma wax la hubana ma aha Itoobiya waxaan ogeyn waayay ugu dambeysay in isbeddel badan la rajaynayay oo Abiy Ahmed lagu cadaadinayay inuu dawladku dhiso dawlad maartay معارضة محافظة به إنه بس بدل له وسميه إنك سواح بدل وين وسمي دوان وكل دور وزير وحل كذا دور وزير وحصل مجابي مرك هذا حاله ليه هاي لابق كرسي أيون وين مجابين تدك كفر إنه كذا هذا حلك يا مقام على ليه على ليه وزير كاش عندك يتريه بورس كيف درالك لابد كرسي بنان لابد كرسي قومي دو كرسي صبر هذه نيا مرك عبد إنك استون أجنهاي ee abi inay isku fiicnaan marka waraba oo TPLF la ay kasoo wada mid ahaayeen isku fiicnaan marka kuwa Soomaali ah oo deegaanka Soomaali aan matirin sida Ahmed Shidi Aadan Faarax iyo waxay leeyeen abooday 6 sano xabsi ku hayne maan bal aan yar sabno aan wax u raadinno boos aduu hawlahaas ii sheegeen xoogi Cabdiilay taageer jiray waxba loo jafayaa ilay laakiin ila ma hawshaas ina awl heli Cabdiina aan wax dheelaan haka boqol Itoobiya si sagaalkii 19 madaxweynaha ka horreeyay ay ooga boqoleen ka boqol baan leeyahay abtaar qomar bay ku xusin haabay kulay waa sida weeye waxaan leenahay xugtan dambe waa xug hadii abey ku soo gol yahay meela aan ciriiri ahayn bay ka soo baxday marka aad lagu ma kalsoonaan karo xugtaas aan ugu ma xaqiijin karo marka taasi waxa weeyaan waa taas weeye dadweynaha aan u sheegayna waxaynu u boqoreynaa dhanka iyo hadii ay ku soo magol yahay dhanka Soomaaliland Soomaaliland ma hadday miirsatay mise markii hore miyir qabtay wasiir kayd oo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Soomaaliland wuxuu sheegay inay Itoobiya aqoonsato muyo wax la seenayso jir ee Soomaaliland sixirka ka baxay sixirka ka baxay hay adso sixirkii ahaa oo xalmar yaraan 3 bilood may ku qiyaaseen hay sixirkii baa jabay hay bii soo si wufti Soomaaliland ee Muuse uu hoggaaminayay waqti wada dhamaaday haye markii sixirka markuu dhamaaday weeba yaabeen way miirsadeen war ma inaga on inala aqoonsanin yar dul wareejinayna konta sana maxay tahay waa jiilkana inaga dhan maba joogin inaga heshiiska la galaa dhimanayna waa gartay kalmi ilmi dhashay markii heshiiska la galeena waxay mooday dhul Itoobiya heshiiska maba kama doodi karaan haye markii sixirka aburay kayd wuxuu leeyahay barnaamijkii dib ugu soo samaynay laakiin inta qodob uu sheegay in Itoobiya uu cuntamayso ma ay kibi ah waa in Itoobiya ka halaajinaysa hata lagu kala tagay hata wuxuu yiri waa in 10 sano iyo 20 sano laga dhigay heshiiska lacagta waa inay cash noqoto buuriyo oo lacagtan hada Itoobiya ay leedahay Ethiopian Airways baan 100% soo dhana ka siinayna maba aqbalayna buuri wax maxan ku dhahay waa gacad uu ku jirtee waa inaynu hele buuri hadii ay ku soo ogol yahay lacag maxan ku dhahay ku jirtaa lacag cash waa inaan helo
marka Soomaaliland iyo Itoobiya way kala fogaadeen wax u xiran oo haatan u xiran ma way jirto dawadayaal barnaamijkeena qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay ee shidana studiyihiiba way ugu baneeyay inkastoo uu dhawaan soo noqon doono hadii aan u gurgurto dhanka iyo magaalada Muqdisho waxa la tilmaamayaa in xoogaa fara badan ay ka soo kordhayaan kadib markii laga geystay qarax weyn u dheelka lagu magacaabo SYL oo afaafka hore ama ka soo horjeeda madaxtooyada laga maamulo dalka Soomaaliya dowladda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta nisa si degdeg ah ayuuna ku galay kadib markii uu sheegay in kaamirooyinka ku xiran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo jagboontiyada in dib loogu daaro si uu u ogaado bal cidda fasaxday iyo xaaladuhu sida ay ahaayeen inkastoo dhaliilo fara badan ay ku gadaaman yihiin dhanka kale weli waxaa ka maqan meeshan wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba wasiirkii aan idhaahday amniga oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Puntland Jubaland iyo weliba aan idhaahday deegaano fara badan taasi oo la tilmaamayo in ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee lagu dhaliilayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii ilaa iyo 8 tuulo ama degmooyin oo laga xoreeyay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib uga bixin kadibna ay qabsadeen kooxii ka dhurdhurdhin jiray koonfurta Soomaaliya maalintii shalayna waxa ay ka baxeen aan ilaahdee degmo kale taasi oo ay si haleel haleel durba u gaareen kooxaha ka dhurdhurdhiyay koonfurta Soomaaliya waxa kale oo ayadana soo baxaya in xisbiga iyo waliba dawladda haatan talada haysa ay doonayaan inay aad u cambaareeyaan madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ninkii lagu magacaabo jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la ay sheegayaan inuu asagu ka badanbeeyay wasii hadalku u dhigayaan ee qaraxyada inkastoo taasi ay noqotay kaaf iyo kala dheeri aysan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay xuntabi wayday haddaba arrintan ayaa lagu eedeynayaa dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ayagu ammaan ka sugaan nin mucaarada oo haatan aan xukunka haynina wax lagu eedeeyaa ay soo jirin balse dadka qaarkii ayaa waxa ay ku tilmaamayaan cabsi weyn oo laga qabo maadaama uu shacbiyad aad u ballaaran uu ku leeyahay dalka Soomaaliya iyo waliba dibadda waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ay doonayaan inay shaarka ka wasakheeyaan taasi oo ay shacabka Soomaaliyeed gabi ahaanba ay ku gacansaydeen intooda badan barnaamijka iyo shar garaya saaxiibadiina la wadaagay intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid ah waxaanu idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.